بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودما باخيارته هذا نقل صعطي كسر دواد دواد يلور بحنا نو هذا إنه دوار ليدما وركي ودم بيجي إتوبيا دجالو أحن أو حلو هللا يه يه أي دحم ريا قوم يده حم رض يور ما ذي ودن كاس إتوبيا دت كي أقبضنا يجينا إسكدلين وسيرك وحبرشة ذي دولة دافدر على إتوبيا

waana habeennimo khamiisa kusoo dhawaada daawadayaal warkaasi oo faah-faahsan haddii ugu horeynba aynu ku bilowno dagaalo aad u xun ayaa dhex maraya qoomiyadaha axmaarada iyo oromada ee dalkaasi etoobiya labada qoomiyadood waxay leeyihiin xad amaba waa laba qoomiyadood oo deris ah weliba waxaa jira gobollo ay isla degaan oo labada dhinacba ah waxaana hadda soconhaya dagaallo aad u xooggan iyo xiisad ay dad aad u badani ku dhinteen waxaana khayladhaan aad u badan soo saaray xisbiyada mucaaradka ah ee dalkaasi etoobiya oo si adag uga hadlay xaaladda adag ee ka taagan ama xaaladda guraacan ee ka jirta deegaanada ay ku diriirsan yihiin oromada iyo axmaarada xaalada adag ee ka taagan deegaanka ormia gaar ahaana inta ugu badan dhulka dagaaladu ay ka soconhayaan sharci ahaan waa gobolka ormia marka gobolka waleeg iyo waliba gobolo kale ayaameelaha ay dhibaatada ugu badan iyo dagaalada iyo isdilka ka jiro ugu yaraan waxaa la sheegay dadka ku dhintay in ay ku dhadhow yihiin ila iyo kun dadka waayihii udambeeyey dagaalada xoogan ee halkaas ka soconhaya ku dhintay waxa ay sheegaaan wararku inaba jiraan dhul aysan dowladu gaain oola n ka arriminoo dadkaasi iyagu ay degan yihiin amaba jabhada xoraynta oromiya ay iyadu gaadho dhulkaasi dadku waxa iska soo reebaan umbaa la arkaa oo ay ku dagaalamaan dadkan faraha badan ee halkaasi isku leynhaya isku dilay ee oromada iyo axmaarada isugu jira ayaa weli sii wada dagaaladooda iyo colaada dhex maraysa mana jirto wax tallaabo ah

xasuuqyada maalmahani ka dhacay dhulkaasi jowhar maxamed oo ah isagu ku-xigeenka xisbiga oramada ee magacooda loo soo gaabiyo o f c ayaa waxa uu sheegay in maamulka oromadu fashilmay oo uu burburay qaab dhismeedkii dawliga ahaa ee ka jiray deegaanka oromada jowhar waxa uu soo jeediyey in wada hadallo lala galo jabhadda hubaysan ee oromada ee oroma liberation army jowhar waxaa kale oo uu soo jeediyey in deegaanka oromada laga saara kooxda fano oo ah ciidamada xag jirka ae ka soo jeeda deegaanka axmaarada ciidamada fano waxaa la sheegay إن جبل كأرمادا أي جوجا سبب تي جوجا نا أي قيب كتهاي إن للا دجال ما هيود جب هذا أورا إذا ما دفعنا ما إذا ما أحمر حق <applause> أو أمين سن إن أحمر هذا موين عدة كلا كنا لتوبيا أي سن أيضا هين من مدن إن أي كنا راتو أما ب حتى هدي أي كنا راتو أي إن أي أحمر هذا هو جوجا وسيد الله وطليو أي أركان مرك إذا ما دسدت بدن وحي أركان أو دت بدن وحي كتلمام يعني إن إبعتاد أي سوين قيب ويهن ojab hadday sheegeen inay la dagaalamayaan aysan la dagaalamaynin oo keli a balse dadka orammadaha ay laynhayaan arrintani ayaa u muuqata in uu leeyahay waa jowhar maxamede deeganka orammada waxaa ka dhex dagaalamahaya kooxaha hubaysan ee axmaarada ee fana iyo weliba kuwo kale jowhar ayaa waxa uu sheegay inay duqaymo lagu dilay boqollaal qof oo shacaba gobolka orammada colaadaha ka jira markani waxayisugu jiraan colaado jabhada xoraynta oremia ee oola oo la dagaalamaysa maamulka degaanka oremia iyo dowladda federaalka iyo colaadani udhaxaysa qoomiyadaha axmaarada iyo orommada marka dagaaladii iyo dhimashadii iyo xiisadii ayaa xadka dhaaftay meel ay ka jiraan laba colaadood oo laba weji kalala weeyaan marka waa dhibaato aad u badan dowladuna xal aysan weli u helin xataa haddii si uu shacabkan la samayn lahaa ti jabhadda ayaa iyaduna sideedii usii soconaysa dhinaca kale dawadayaal arintaa layaab kale aadka loo hadalhayo ayaa waxay tahay in xisbi asaguna kasoo jeeda deegaanka axmaarada islamarkaasina uu hogaamiyo ama isagu iska leeyahay nin wasiirka dowladda federaalk etoobiya oo lagu magacaabo burhanu naga waa wasiirka waxbarashada ee dalka etoobia xisbigiisa asagu hogaaminhayo ayaa wa waxa ay ku dhawaaqeen ama ay ku baaqeen oo ay ku taliyeen in la sameeyo hubayn la hubaynhayo dadka axmaarada a si ay isaga celiyaan orommada waa arrin aad u layaab badan wao wasiir heer federaal ah

ee ah in cidda la ilaalinhayo cidda etobiyaanka ah cidda mudnaanta leh cidda in ay noolaato ay tahay in ay axmaarada tahay balse dadka kale haba yaraate haddii caqabad ay timaado si axmaarada loo badbaadiyo in cidda kale meesha laga saaro axmaaro iyo oromo waxa ka badan ormo wadnkaxataanihadgu sareey abi axmeds ognah waa ormo waxaa ka dhul badan oromo hadii loodha waxsoo saar dhulka etbia ay ku nooshahay haday noqota macdan iyo khayraad haday noqoto beero haday noqoto wax kasta dhulka ay kasoo baxaan nolosa etoia kutirsanta waa gobolka ormada adana wmisa waa inyaw malag diyabontaaysaa wada abaanb maaha marka ninka sidaas uhadlaya nin qof sacab ama siaa ama ganacsadam maga kale waa wasiir heer feeral tdaa somal ooisada heer feraatheer kilal inuu oran karo

دولد و حاو بايسو و هبك دولد ده هلا سيو ايا نقالو سي اي قمس كاول لايسو حد كان و برهانو نغا و وصيرك و حبرشا دا سغانا و حولا يهي سي دا سي او كالي هلا هبا يو احمارا دا عد او غد بتاقي سي سؤال كو اي دين دون تانا مجر تو ليال و حارن سي كا جوهر محمد و دين عرامادا كسو جيدا و حونا كت المامي هادا القاسي مد غير مسلمة او او وحلاقو قسلو سي قد هاد هي دا شعبا اسلين هيا او حوش

ilaalinta amniga dalkoodana ay ku xidran tahay in gobolka tigreega ay joogaan ama xadka ay joogaan hadda waxay in badan ku murmaya in xadka ay joogaan labadiisa dhinac halkaana kama baxayno ayay leeyihiin n dowladda federaalka etoopiya oo markii hore keentayna hadda waxay u muuqataa oo la qabaa in ay jeclaan lahayd eritereya in ay baxdo laakiin

wargeyska washington post ayaa sheegay in dilkan aan horey loo sheegin uu dhacay bishii novembar koob iyi labaatankeedii sanadkii laba kun koobiy labaatan kaas oo ka dhacay xero u dhow magaalada mirab abaya oo ay, -ab -ay ku jireen in, -in. -in ka badan laba kun oo askari oo tigree ah oo la xiray dad goobjoogayaal ah ayaa waxay u sheegeen wargeyska in lix iyo toban ilaa iyo siddeed iyo toban ka mid a ilaalada xirada ay rasaas ku fureen maxaabiista gelinkii dambe ee galabnimadii udilku dhacay taasoo keentay in dad badan ay u cararaan duurka oo ay eryadaan askarta ethoobiya warku waxa uu sheegay in markii ay saacad socdeen ay qaar ka mid ah dadka baxsaday la kulmeen qaar ka mid ah dadka degaanka oo ay ka codsadeen in la caawiyo taa beddelkeeda ay koox ka kooban ugu yaraan boqol iyo konton qof ay baangado ulo iyo dhagxaan ku weerareen tigreega goobjoogayaal ayaa sheegay in xubnaha kacdoonka sameeye ee degaankasi khaldan loogu sheegay dadka tigreega ah inay ahaayeen maxaabiis dagaal kuwaas oo mas-uul ka ahaa dhimashada rag degaanka ah oo ciidanka ka, ka tirsanaa wargeyskad washington post ayaa sheegay in askarta la dilay midkoodna uusan ka mid ahayn dagaalyahanada kasoo horjeeda ciidamada ethoobiya weeraradan ayaa dhacay xili ciidamada tigreega ay kusii siqayeen magaalada adis abaaba ee xarunta dalka ethoobiya maxaabiista sheekada lagu waraystay ayaa ku qiyaasay in weerarada ay ka dhasheen cabsi amaba rabitaan aargoosi maydadka saddex iyo siddeetanka qof ee tigreega ah ayaa lagu daadiyey xabaal wadareed ka baxsan xerada xabsiga sida ay sheegeen goobjoogayaal waxaa la isu dul saaray sidii qoryo oo kale mid ayaa sidaasi yidri wargeyska debost ayaa sheegay in uu waraystay in ka badan labaatimeeyo qof oo ay ku jiraan maxaabiis shaqaale caafimaad saraakiil iyo qaraabo gudaha joogta sheekada la daabacay axaddii dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe e ethoobiya iyo gobolka waqooyiga tigre ayaa qarxay bishii novembar ee sanadkii laba kun iyo labaatan dhinacyada ayaa hadda waxa ay ka shaqaynayaan faahfaahinta heshiiska xabadjoojinta warkeennina intaas ayuu ku egaya waxaay noo ballanahadaaleedma wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh